danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadamada Switzerland, Austria isla markaana ah ergeyga Soomaaliya ee xarunta xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ee magaalada Geneva, danjire Ebian Maxamed Saalax ayaa loo doortay madaxweyne ku xigeenka golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay. Danjiraha ayaa xilkan ku guuleystay kadib dadaal badan oo ay u gashay in Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku guuleysato mid ka mid ah xilalka ugu sareeya ee golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. Haddaba danjire Ebian Maxamed Saalax oo wareysi gaar ah siisay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka hadashay guushan taariikhiga ah oo ay Soomaaliya ka soo hoysay gudaha golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. Cabdiqaadir, mar labaad waad mahadsan tahay. Horta wixii alla qadaray oo baa qadaran, arrintani waxay ku dhacday sanad markuu bilowday. Waxaanu as an African waxaan u dooranay madaxweyne ku xigeen safiirka Suudaan baan u dooranay oo aan kulligan isku wada raacnay. Nasiib darro safiirkuma uu xanuunsaday, marka xanuunku kasoo noqon waayey. Marka waa nalku soo celiyay, waxaa la yidhi as an African waxaa loo baahan yahay inaad waddan kaleeto aad soo doorataan. Waa loo soo tartamay, tartankii baan ku guuleystay. Ma ahayn wax tabaruca, ma ahayna waxay ahayd maaragtay dee lagu rooyahaan ku guuleysanayo aan tartan aan u galnay. Marka sidaasa Afrikaanka gruupka Afrikaanka ay ugu soo doorteen ayna u sheegeen human rights council-ka qofka na mateli doona Afrika mateli doona inay noqon doonto safiirada Soomaaliya u fadhida Switzerland. Marka waa guul bay anagana noo tahay. Waa markii ugu horeysay oo 15 sano 16 sano kusii socotaa markii ugu horeysay Soomaaliya ay ka mid noqoto hoggaanka sare ee human rights council-ka. Dhanka kale, danjire Ebian Maxamed Saalax ayaa uga mahadcelisay madaxda sare ee dalka, diblomaasiyiinta kala hawlgala safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaaggii ay u muujiyeen. Cabdiqaadir, waad mahadsantahay mar kaleeto. Run ahaantii dareenkaygu aad buu u fiicnaa, laanno waddankan matalayo waxa weeye meel walba inaanu ka muuqano. Meel waa laga muuqdaa ma laga maqnaadaa baa la yidhi. Marka inaanu ka muuqano baan tartanka u galay. Wadamadii ugula tartama hayeena waxa weeye ayagoona sidoo kale waddankooda u raadinayeen, sumcaddaasi waddankooda u raadinayeen. Anigana Ilaah baa ii qadaray inaan ku guuleysto, alxamdulillah. Waana hawl badan, aad u badan oo hawshii hore aan u hayay macnaha culays kale oo soo fuulay ay tahay. Laakiin waxaan qabaa waxaan ka bixi karna inay tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadaas, horta waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha umadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ii soo hambalyeeyey iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed sida maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Intaa waxaa sii dheer, ummadda Soomaaliyeed ee aan kuwa aan aqaan iyo kuwa aanan aqooninba inay tahniyad iyo hambalyo iyo bogaadin badan ay noo soo direen, farxadooda ay nala qaybsadeen inaynu qayb ka noqonay hoggaanka xuquuqul insaanka, golaha xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo iyadana aan mahad u celinayaa wiilashii la shaqeeya oo diplomaatka la shaqeeya, waayo la'aantood haddii aanay buuxinin inta badan hawshii safaaradda aysan buuxinin, suurtagal yama noqoteen inaan hawshan kalena aan galo. Marka Xuseen Cabdi Muuse oo ah la taliyaha koowaad iyo Saalax Macalin Abubakar oo ah la taliyaha labaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Xuseen loo yaqaan Barxadle, saddexdaas diplomaat baa ila jooga, iyagaana maaragtay igu kalifay infacti inaan arintan aan sii galo iyagoona hawshoodana ay si fiican u qabsan karaan. Marka way mahadsan yihiin dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oon magacooda halkan kusoo wada koobi karna, iyagana waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, nooguna soo duceeya in hawshaan si fiican noogu dhammaato. Danjire Ebian Maxamed Saalax ayaa noqonaysa diblomaasigii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee taariikhda loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka golaha xuquuqul insaanka tan intii golahan la aasaasay sanadii 2006. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, xarunta qaramada midoobay ee magaalada Geneva.